gabadh ninkeedii khiyaantay islamarkaana iyadina lasii khiyaamay daawade kasoo dhawow sheeka aad ula yaab badan halkani waa janalkeenaa xikam show aniguna waa suleybaan xikam haddaba sheekadan aadka u la yaab badan leh ayaan daawade kula wadaagi doonaa ee haddaad janalka cusub tahay fadlan subskribesan siina sheer gareed su dad badan u gaadho mahadsanid nin aada u wanaagsan ayaa waxuu qabayxaas waxaanay u dhegshay hal cunug maalin maalmaa ka mida ayay qoyskii waxay aadeen xeebta iyagoo xeebtii ku dalxiisaya ayay waxay isku barteen qoys kale oo iyaguna ka kooban labadii waalid inankaasi waxa inan qaalqaaliya ay reerkaasi wateen halkii ayayna labadii faamili ay isku dhex galeen isku barteen markii ay kala tegayeen ayuu inankii weynaayae reerkaasi wateene qalqaaliga ahaa ayuu odaygii wanaagsanaa iyo islaantiisi cunugiisii ayuu yihi gaadhigayga ayaan idinku qaadaya ee namarshi gurigii ayaa idin geynayaa maalintii sidii ayuu kusoo qaaday gurigoodiina wuu keenay maalin labaadii ay halkii udarxiistaageen haddana maalinlabaadii ayuu soo qaaday sidii aelabadii reer ayaa in badan isdhexgalay waxaana isii dhexgalay inankii qalqaaligahaa iyo ninkii wanaagsanaa gabadhiisii oo xidhiid hoosaad ayay sameeyeen ninkan wanaagsanna waxbuu kama oogeyn sidii sidai ahaydba ayaa maalin maalmaa ka mid a inankii qalqaaligahaa wuxuu yimi ninkii wanaagsana wuxuuna ku yidhi in mar labadeena maanta kusoo dalxiisana xeebtii waayahay buu ku yidhi xeebtii ayaa lasu raacay waxa uu geeyey meel mawjado ay ka kacsan yihiin wuxa yidh halkan baanu gelinaa ninkii ayuu baddii marka ay galeen ayuu ninkii badii ku qorqoomiyey islamarkaana halkii ayuu ku dilay wuu ku soo noqday gabadhii ayuu kusoo noqday isagoo so doonaya dee inuu gabadhan u guursado wuxuu ku yidhi odaygaagii badii ayuu ku dhintay iyaduona markii hore ninkan qalqaaligaabay doonaysa way faraxday wuxuu ku yidhi iska dhaaf aniga ayaa e guri ku haya aniga ayaana ka guursanaya ee gurigan ka kaalay inamarna cunugaagana soo qaado cunugeedii ayay soo qaadatay guri ayuu geeyey gurigii marka ay deganaayeen ayay markasta ku tiri maxaad ii guurso weyday maxaad intaasoo dhan baan kula joogay maxaad ii guurso weyday waxaanay markii hore aanay ku arki jirin ayay ku aragtay inankii markasta wuu ka warwareegaa wuxuuidha bisha daba ayaan isguursadanaa sidii sidii ahaydba sheekadii ayaa maalin maalmaa maal, ka mid a ayaa waxuu sheegay inaanu guursadeen islamarkaana iyada jeclayn waxaanu ku yidhi ninkaagina aniga ayaa dilay isla markaana bada ku qorqoomiyey halkan hortiisa waxaa fadhiya markuu arinkaa leeyahay wiil yar wiilkaas wax haystaa baaskoolad baaskoolada inankani wuu ka saaray mar hore xabadi inanki yaraa isagoo baaskooladii si sidiisaga haystaa baaskoolada gudaheeda wax ku jirta hal xabad islamarkaana isagoo sidii ugu ciyaaraya ayay xabadi ka soo baxday islamarkaan waxay ku dhacday inankii uh, aabihii dilay halkii marka ay sidii arrinta u dhacday ayuu inankii halkii ku dhintay gabadhiina argagax ayay qaaday kiisaa noqotay ayuu markii sii dhimanayay ayuu ku yidhi ninkaagii anaa dilay haddaba sheekadan maxaa cimriqaadasho ku jirtaa gabadhu waxay khiyaantay ninkeedii inankuna wuxuu khiyaamay gabadhan haddaba khiyaamada waxa la dhaho waa shay aada u xun isla markaana adiga ayay kugu soo noqonaysaa khiyaamadu hadaba gabadh kastee ninkaaga ha khiyaamin gabadh yahay ninkaaga marnaba ha khiyaamin maxaa yeelay ninkaagu waa qofkii dunida kuugu dhowaa ee aasla noolaydeen waxaad jira dumar badan oo raggooda khiyaama haddaba marnaba ha khiyaamin ninkaaga khiyaanadana dhammaanteen rag iyo dumarba aanu iska ilaalinno waana shay aada u xunay inaad qof khiyaantid dacwade intaasaannu kusoo gabagabaanaa sheekadeenii شكرًا، شكرا شكرا لكم وعن يا كنت... سلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته